wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland ayaa waxa ay shaacisay in maalinta Jimcaha ah ay qaban doonto orod uu ka dhici doono caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, balse inta la gaarin kulankaasi ayaa kulan ka sii horeeya oo ay la qaadanayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiintii soo qaban qaabisay orodka ayaa waxay ugu baaqeen dhalinyaradii isdiiwaangelisay ee ka qayb qaadanaysa orodka in maalinta Birita ay isugu yimaadaan garoonka Hargeysa Stadium. Haddaba waxaa qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland, wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kulankaasi soo qaban qaabisay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland, iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: "Xamaan sharaf noo ah inaan halkan ku qabanno xaflad aanu ku soo bandhigayno orod maratoona oo 24 kilomitir ah oo ka dhici doona Hargeysa iyo orod 10 kilomitir ah oo ay ka qaybgeli doonaan dhalinyarada reer Hargeysa ama reer Soomaaliland. Orodkaas oo ay wasaaradda iyo xidhiirka soo wada qabaqaabiyeen Gacmo Dheer Foundation, niman ajaanib iyo niman reer Soomaalilandaba isugu jira. ay bartaan oo ka qayb qaataan hadhowto dadka caalamkuna inoo yimaadaan, saasay u socona. Marka insha Allah tan sanadkan waa sanadkii noogu horeeyay oo wasaaraddu aad iyo aad ay waqti badan iyo time badan iyo nidaam badanba ay geliyeen. Waanaan u mahadnaqaynaa wasiirka agaasimaha Mustafa oo ah muxuu ahaa gudoomiyaha xiriirka, Maxamed, dhammaantood aad iyo aad bay runtii nooga shaqeeyeen hawshan. Anugu maxayda qolooyinka internationalka halkaa ka imanaya un baan magaranaysa logistic iyo isku xidhka aad uga shaqeynayay. Tan markaa muhiimadda waxaan u socono hadda waa taas in Soomaaliland Marathon ee Soomaaliland ictiraafkeeda iyo aqoonsigeeda iyo dadka kale dunida joogaaba inay Soomaaliland bartaan oo qofka 10 kilomitir inuu registration iska bilaabmayo intii hore loo qoray ee loo diiwaangeliyey inay iskugu iman doonaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha 9:00 subaxnimo ee berit ee Khamiisa. Marka orodkiina saas u bilaabmayna, maalinta kale ku xigta Jimcaha ayuu orodkiina dhacayaa 16-keega, waxaa lana isugu imanayaa goobta la isugu imanayana waxa weeyaan goobta stadionka ayaa ciyaartoyga oo dhan isugu imanayaan. Halkaasaa wixii macluumaad kale lagu sheegayaa orodkuna saas uu ku furmayaa. And then the 10 kilometer race will start at 8 p.m. from the stadium as well. The finish will also be at the stadium. There will be an award ceremony and some music at 11 a.m. Also at the stadium. So come down and please show your support. I would like to thank the ministry. I would like to thank Somalilanders for their support for making this happen. And was very passionate about Somaliland and about mainly helping education in Somaliland, which is what the Darlington Foundation promotes. And we're very happy to be the main charity partner with Jibber Airways Somaliland Marathon. And we hope it will be a great event this year and that we can do it every year. Gabagabadii waxa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland oo iyagu faahfaahin ka bixiyay ujeeddada laga leeyahay kulankani iyo sidoo kale ahamiyadda ay u leedahay Soomaaliland. Iyagoo mas-uuliyiintaasi hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa: "In uu qabsoomayo wax la yiraahdo Soomaaliland Marathon oo ka dhacaya gudaha caasimadda Hargeysa, orodkaas oo laba qaybood ah oo 24 kilomitir iyo 10 kilomitir isugu jira oo bilaabmi doona insha Allahu 6:00 subaxnimo ee maalinta Jimcaha, kana bilaabmi doona garoonka Hargeysa Stadium. Sidii hore loo sheegayna registration-ka iyo diiwaangelinta iyo sugidda dadka waxway orodka ka qaybgalayana ay berita ka bilaabmi doonto 9:00 subaxnimo wasaaradda ilaa 12:00 ay socon doonto. Waxaan runtii ugu mahadnaqaynaa arinta Gacmo Dheere Foundation oo haddaan yara sharaxana, Gacmo Dheere waa nin macalin ahaan jiray oo kasoo jeeday dalka Ingiriiska oo iskuullada Soomaaliland iyo aasaaskii tacliinta Soomaaliland qayb ku lahaa oo ahaan jiray macalin iskuulkii Sheekh, waxa weeye maamulo iskuulka ahaa. Marka Gacmo Dheereyaal kale oo fara badan baa jiray si aanu ugu qaldamin, waa ninkaasa loogu dhagacdaray foundation-ka oo inaanu awow yahay inuu ku jiro dadka soo abaabulay arrintan. Arrintani maamaragadma doon waxa inay Soomaaliland u soo hoynaysa magac weyn. Waan uga mahad celinaynaa runtii xubnaha iyo dadka kale reer Soomaaliland iyaguna qaybta xal kale runtii ka qaatay. Aad iyo aad bay nuu soo dhaweyna, waxaana doonayaa inuu si wanaagsan ugu qabsoomo. Wuxuu qabsoomi doonaa maalinta Jimcaha. Waxaa nasiib halkan ilaa soo far registerida 192 Soomaaliland derisa intaan uga saaka oo doonayaa inay ordaan dhalinyarada waxna ay kasoo qaybgala beritana
orodkaana ka qayb gala waxa laga baqay qaar inaga soo baxaan oo ka dheereeyo dadka meesha jooga kuwaas opportunity bay helayaan halka waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda maxamed kaan axmed taliyaha booliska dhammaantood madaxweyne jamhuuriyadda soomaaliland waan u sheegay oo aad iyo aad iyo aad u soo dhaweeyey oo waxa lagu wixi karaan kan waa ka qayb galaynaa afrana hay-adaha ku gaar kale halkan markaa wada shaqaynta inay insha allah way ku suurtagelaysaa xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa.